duuliyo ahaa waxaa lagu xiray xamar boliis militaara lagu xiray jeneraal Gaani oo Hargeysa joogay oo airport-ka gaariga maraya xabada lagu riday marka taar buu soo diray uu leeyahay nimankaas ka dambeeyay marka waa la xiray niman kale oo badan baa ku xidhnaa muddo kadib waxaan ogaaday saraakiil badan inay ku xiran tahay meesha aniguna waajibkayga ka mid ahayd inaan soo hubiyo meesha oo soo eego waan soo arkay markaa muusiyana waan ugu tegey calaa kulli xaal wasiirkii gaashaandhiga Sabatar baan ugu tegey oo aan leeyahay saraakiishan waa in go-aan laga gaadho Sabatarna wuxuu igu yidhi in aroorta hogaanka saraakiisha orto dhammaan saraakiisha ribood ha loo soo diyaariyo saraakiishii waa lasoo wada diyaariyey nin walba taliyihii ciidanka iyo ganaaxiyaa lagu siday labadan sarkaal baa lasoo saaray maxaad ku cidhin tihiin markii hore lama soo saarin mar dambe gadaal laga keenay calaa kulli xaal iyagiina waa lasoo daayey intaan lasoo dayn markaa muuse 1981-kii ayuu wasiirkaygii gaashaandhiga oo cumar xaaji ahaa ayuu u raacay Maraykanka cumar xaaji oo buro Maraykan oo aada Maraykanka u jecel baa soo noqday Maraykankiina maxamed siyaad waxay culays ku saareen in wasiirka isagoo wasiir ku-xigeen kusimo ah in markaa wasiir rasmi ah laga dhigo ayay udeen markaa maxamed siyaad wuu been guuray wasiirnimadii buu ka ogolaaday laakiin wasiirka caafimaadku ka dhigay wasiirka gaashaandhigu ka kaxeeyey markaa cumar xaaji markaa wuu xanaaqay reaction buu sameeyey rag badanoo markaa cumar xaaji ugu jiro ismaaciil cali abokor cumar carte maxamed sheekh weyrax aduu raggaasaa la xidhay raggaa markay la xidhaydo waxay noqotay in maxkamada loo diyaariyo markaa cumar xaaji baa number one ahaa in ragga aada loo doondoonayey rag markaa waxaa lagu haystaa inuu heshiis gaara oo jaajuusnima uu la galay Maraykanka ayaa lagu eedeynayey nuxurka inta hadalkuna waa intaasu nuxurkeeda marka cumar xaaji aadaf ingiriiska uma aqoon muuse isagoo xafiiska sirta iyo iibka ka shaqeeya qaybta sirta militariga ka shaqeeya ayuu markaa raacay markaa turjubaan buu u ahaa gacan yar uu ahaa wax walba ay ku wada hadleen Maraykanka iyo cumar xaaji muuse biix goobjoog baa lagu ogaa markaa markii nimankii la xiray wax la damcayday nimankii in dembi lagu soo oogo markaa muuse biix waxaa la damcay inuu noqdo ninka ku markhaati furaya cumar xaaji dhinaca kalena ogolaanaya inuu xidhiir la lahaa cumar carte iyo ismaaciil cali boqor markaa muuse aniga ma garanayo wuxuu sheegay waxaasoo dhan war uma hayo laakiin de waxaan la kulmay un markay intaasi dhacday muuse wuxuu igu yidhi intaan la xidhin koros Maraykana ay diyaarsanaa markaa koraskii baan doonayaa inaan u baxo haye markaa haddaad hadda iga soo daysay Sabatar u tago waxaad iga soo dhammaysaa in kooraskaygii laysiiyo aan baxe lay ogolaado marka maxamed cali sabatar waan u tegey waan u sheegay waxaan kuna muuse arrintiisu waa sidaa markaa taliya kooraskiisii ha loo ogolaado sabatar markaa wuxuu igu yidhi muuse biixi arrintii cumar xaaji iyo Maraykanka dhex martay isaguun baa xogogaalehe soo wareysoo ha kuu sheego cumar markaan u tegey muuse biixina oo aanu israacnan wada hadalayna muuse wuxuu ii sheegay heshiisyadii aan ogaayo officialka ahaa ee documentedka intaa keliya inay jiraan Sabatar markaa waan ku warceliyey Sabatar wuu ku qanci waayey marka wuxuu igu yidhi su-aal aad u adag wuxuu igu yidhi adigu muuse biix miyaad aaminsan tahay marka waxaan ku yidhi haa taliye wuxuu igu yidhi haddaad aaminsan tahay wuxuu hebel u sheegay ha kuu sheego hebelku waa nin kale waa nin reer Soomaaliland waa sidaydoo kale madax hoggaan wasaaradda gaashaandhigan wada joognaa ninkaasina waa nin reer Soomaaliland dare marka durba muuse waxay igu soo dhacday adiga daba socdana ma wixii buu kaa qarsaday marka hebelna ma reernimo u raacay ilaa ilaa muuse ilaa yaraantayadii baanu israacnaye dadkuna way isu kaaya xalinayaano dee muuse qoyskooda ay dhalay aniga oo dee ilma abti baanu nahay ama abti baanu isu nahay waxaan doonaa baan ahanne marka anoo xanaaqsan baan muuse weymado guradan kaga dhacay hoteel baanu tagnay guuleed la oran jiray waanu casho tagnay markaan casho tagnayna waxaan tuu qaayanaa taa waad khiyaamaynaysaa qabiiliisti baa tay kan bad muusan dabada u raacay dee madaxdiisiina waanu nin madax u abaana muuse arrintii wuu ka xanaaq aad buu dhibsaday wuxuu yihi ninkay dilay baa ilaa isma ogeya ay xiray ee i dilay ee kan ka dambeeyey ila waaba hebelkaba wallaahi billaahi berita aroortiba ayaan qabsan doona warde ana ma qabsan kartide ila anigu wasiirka gaashaandhigu anigu wax ii sheegay aduu hebel ma qabsan kartid laakiin waxaad u sheegtay ii sheeg ma jigtay wiil muuse waxaan intaa ahay markaa aniga muuse kala tagnay go-aan baan gaadhay markaa waxaan go-aan ku gaadhay
inaan samatar ku noqonoon oranineynine muuse wii sheegi waaye inaan muuseba u geeyo samatar taasaan go'aansaday galabtii baan u imid markaa muuse inakeen baana waan soo kaxeeyey waxaan inakeen samatar baan kuu geynayaa ay u jawaab isaga markaa isagoo wadaan keenay samatar baan u tagnay waxaan tali waa kan muuse aniga waxba wii sheegi waayey intaa unbuu ii sheegay dabaltali adiga waxa kuu sheegay dhegayso warhaya muuse buu yidhi muuse intuunbuu ku celiyey intuunbuu sheegay muuse markaa waxba ma weydiin su-aalla ma weydiin lamuna hadlin aniguunbuu igu soo jeedsaday wuxuu igu yidhi jenaraal hebel hebel jenaraal cabdilaahi cali cumar hoggaanka tababarka jooga u gee berito kooraskiisii ha loo ogolaado hata ha u baxo hay alxamdulilah rabbilcaalamiin aniga muuse soo raacnay wada nimid aroortii muuse xafiiskii buu yimid markuu waan u sheegay cabdilaahi cali cumar kooraskiisa loo diro muuse buuxi muuse biix markii baaba leyihi adugu warqada daraafgareeyo hadda intaad qaato xafiiska o m c-ga office of military corporationka waa xafiis maraykanka oo ka furan dalka oon ahayn safaaradda dee geysaba warqadda dee muuse isagaba warqadda intuu qoruu daraafgareeyo qortay in loo ogolaaday bermishinkiina la siiyey muuse warqaddii baa loo geeyay adu calaa kulli xaal qoladii way soo ogolaatay nin halkan joogo jenaraal siyaad daawuud la yidhaah siyaad daawuud oo taliya ciidanka difaaca cirka ayaa anigoo xafiiskayga wada fadhina ayuu muuse biix noo soo galay barqin wuuna salaamay wuu nala soo fadhiistay siyaad buu yidhi siyaadow doonaal intaasuu ila qabtay adiguna abti baan kuu ahay maxaad adigu wuxuu naila qaban weyd kusoo abti maxaan kuu qabtaa intuu nahay marka wuxuu yihi waxaan doonayaa maadaama aan baxayo reerkii reerkuna inuu iraaco xaasku iraacdo marka adigu hadda samatar waxaad adna iga soo dhammaysaa xaaska in lay diro oo baasaboor la rasiiyo bokid manila la siiyo xaaskana ka haysto siyaad wuxuu yihi sabca waan samaynaya dhowr maalmood kadib ayuu markaa siyaad iyo samatar kulmeen xafiiskii siyaad daawuud markuu shaqadiisii samatar dhamaystay ayuu siyaad intii u sheegay markuu u sheegay unbuu ku soo jeedsaday uu yidhi war maxaad tidhi muuse biixi uu yidhi war aana hele kelmaddaasu isticmaalaay war aana hele odaygu wuxuu yidhi waa madaxweynahaya muuse biixi ha la xidho intaa kumuha kane siciid mariinu yidhi telefoonka ilaahda sii cabdilaahi cali cumar waa janankii la yidhi kooraska u dir janankiibuu baa la hadlay war cabdilaahi ha muuse biixi boliisii militaara u dira ha la soo xidho boliisii militaara ku xidha nabad sugiddaa idiin iman doonta iyada ku wareejiya iyagee labaatan jirow geyna wixiiba wuu sheegayba marka ninkii uu ninku u doonay lacagta iyo inuu xaaska raaciyo xabsiba uu soo helay this is what the problem ta ugu adag waa taa wey ninkii xabsiba uu soo helay amarkiina wuu baxay bes samatar iyo siyaad way kala tageen siyaad markaa isagoo ordi buu ii soo galay albaabkiibu ixidha war maxaa dhacay wuxuu yihi saasaa dhacday ya saasaa dhacday oo ninkii hadda mabliis militaara loo dirayaa haa oo meel la soo xidhayaa haa owa sidaa haa anna siyaad lamaan hadlin anna waan kacay naftaaxii baabuurkaygan qaatay saan u sii socday baan sagaalkii iyo rubc meelaha gurigiisii ku garaacay muuse biixi xaaskaa iga furtay way naxday waayo weligood gurigooda ma garaacin mana iman saacaddanna waa cajiib waana labisanahay dee dee adugu iga furto gudihii galayo muuse la soo kiciyo war waad xidhantahay soo labisa baan maxaan soo labistaa buu igu yidhi intuu istaagay waa soo labisataa waan dhar sibila caadiya kadibna waan isla soo baxnay baabuurkiisi iyo baabuurkayga baan isgarab yaalaba soo raacnay meel barnaanaan tagnay waan wada hadallay dee waxaanu sheegay inuu maraykanka u galo si kaloo lagu baxsan kara ma jirte waa inuu tababarka kooraskii tababarkii baaya maya waxba ma haysto maraykan kooraskii bay hayaan laakiin dee baasaboor ma haysto oo fiisa ma haysto oo tigid ma haysto oo fasax ma haysto oo lacag ma haysto inuu caawa diyaaradda raacana waan rabaa go-aankayga waa inuu caawa diyaaradda ka hadhin oo diyaaradda caawa ku dhunto uu maanta oo dhanna dhuumasho ku jiro oo aan la qaban deen gurigiina uuna ku noqon marka waxaana caawiyey markii dambe wiil reer gaalkacyooda muuse mar walba hadda i weydiiyo uu yidhaha ninkii tol waxa kuugu dambeeya
ويلكاسا ميليتيرغا مركان دوفينو وزاره الداخليه ديبد باسابورتو ما دام يهين كوا كوا شغاله على اساس هلكاس يالان مركا وين لا دونا ويلكي با مركا دونا نو دونا باسابوركي هذوك دي كل ويلكا شغال اسلا ودا غلغله حتى خوين ايغو ديرانين ويلكي باسابوركي بو كاناي 12 كي مركا اهيد باسابوركي با لا سو هلي ورقدي لاغ سو قاداي فسحايد نو واتا باسابوركي يفسحي سو تو موسى حفيزكي مريكا كو غلا بس موسى وانو كلالوني مركا واي تليفون ما جيرو وخبا ما جيرو ارينتا وخا اوغو كليا اسغا حاسكيسا اي انغا حاسكاي لبدا ساو حاسكاي غنا وانو شيغاي فوسي حسن حاشي وحنان كود واحد يليسا ادو موسى يمادو غوريغا كو قال بيت روم كين كو قال اسغا وانو شيغاي وحنان كودي غوريغا هتيغين هداي كو غودو غوري اريغا غوريغا غال guriga ku dhumo laakiin demiso waan weeyo muse mareekanka markuu u dhiibay mareekanka waxa ay leedahay yaa ogina maxaad fur sheegayso dollar bay sheegay dollar waa reer hebel bay ku jira waan maqanaay waa ninka caan ah oo dawladda raacsan ah may relative barna marka aan la hadlo marka colonel short ki aad oo mareekanka haysta de markii la aan la hadlo waxaan ku jira police caawi وخدي واسه بروبلم بليس عاوي مان صدح تي اربع وكل بليس عاوي بس خلاص مو سوا كانوا نادي هورسيد عيدمد قلبك سيدا ايا قلبته كبد عياريا انو بريزيدنت كيبانا غرونكا كما مقنان كرو حدان كما مقناد واحد يقادن يعني لا يخانيو مركا وين غرونكي تغا غرونكي بان تيغي ما نادي سان بريزيدنت او مركا عياري مركا كسو نودي غورغي مان كسو نوقدي درد بولو هبان فريستاي موسى وحور ما كايسا مي حاسكي مي kadib nisha officers club kan tii meel naadi oo aanu waxaan aan hoggaankayga siyaasadda kamida baasha chaska ciyaara kooxba markaa neesha igu sugeysa anoo chaska ciyaaray 8 barkii ayuu telefoon soo dhacay waxa la igu taliye telefoon guriga baa laga doonaya telefoon ma la xunay xajiyadeeda wala hadda waxa igu tir soo arar waan araray waxa igu tiri muuse hadda yimid passaporti uu watay waan ku ogaa tigidkii iyo fiisadiina ugu haystaa garoon kan haddii tagayaa buu yiri garoon kayagina hangashteeyadii baa joogtay deen nabad sugdayadii taway qabanayaan sarkaal kan fasax wadeen marka haddii ku umbaaba igu daranba marka waa anaga decision aan qaatade taa garoon kiba isku sii day ha anuu marka VIP baan ahay waayo protocolka sare ee wasaaradda dalka marka madaxweynayaashii maadaan garoon kaana ka masuula amnigiisa iyo qurxintiisa iyo soo dhaweyntiisa iyo salaantiisa aniga responsible ka marka VIP figure baan qorana marka VIP diban ka soo galay VIP diban soo dhaxmaray hoolki baan soo dhaxmaray kadibna waxaan ku yimid counterkii immigration ka korka iska soo taagay muuse hoolki bi soo dhax jooga balaabarka ilaahay ku weegi hangashta la jaaganba waqtigii baad la kulantay hangashti baa iyadu la taagan iyagu marka sarkaal dejimidu bay baxsaday oo ma fikirayaan laakiin warqadii buu wataa de passport ka lagu soo qaaday oo meesha ugu dhex jirta sida daraadeed wiil mar waadow ee booliska Soomaaliya haystay oo channel hada ayaa markay immigration ka fadhiyay oo nabad sugida kiiw man ku dhawn isla kis maxaa kiiw geliyay taliyan buu yiri maxaa dhacay war ninka halka soo taageen halka taageen muxuu yahay war soo dhaqa qoriya waa soo dhaqa qaymuusa passport ki kid balasi qoladina way aragtay aniga bay aragtay hangashtiide aniga ay arkaan soo ma ma dow alaabti bay la qaadayaan way caawinayaan wayna caawiyaan muuse shamdada ma wata wax yarbu wata wixii waa loo dhameeyay guduhu soo galay muuse markuu soo galay hoolkii baan galay hoolkii wani baa la soo galay marka xaggeen aan u gudbay xaggii VIP daan tagay muusena VIP baan ula talaabayba meeshan dawladdii oo dhan baa fadhida waa qosol leh wasiiraa fadhiya VIP da fadhiyo odaygii allahu naxariistay sheekheeni sheekh cali suufi oo xanuunsan baa dhakhtar loo wada gabdhihii soo dhan bay madaxay qabtaa dadkii oo dhan baa meesha fadhiya muuse wixii baa barsan soo dhex fadhiistay dawladdii oo dhan wada dhoofaysa baa dhex fadhiyaaba de markii dambe baa la yidhi diyaaradda waqtigeedii waa la gaaray markay 10 barkii ahayd dadku falaydka soo fuulo xaggii VIP du man ka baxnay ana birti VIP du man istaagay diyaaradda ka eegaya isaguna de toos un buu baxay odaygan madaxweynaha hadda dalka aabihii oo Cabdullaahi Farbaajo oo markaa civil aviation ka haysta ayaan birta taagan isagaan garab taagay wuxuu iga sheekeynayaa garoonka xaggaana waan ballaadhinay nalalkaana waan hagaajinay wuxuu habeen moogta anigana muusa
aqligaygu muusu ugu maqan yahay. Ha, may waan arkaa diyaaradda waan arkaa. Markuu fuulaya waan arkaa. Muuse waxba ma yegeegin, suu sii socday, diyaaraddii buu dalqay. Wuu galay. Muuse markaa diyaaraddii kacday. Ana ordi baan gurigayga ku soo noqday. Xaaskaygu banaankay taagnayd. Dirc yaroo khafiifa bay xidhnay dhaxanta. Diyaaraddii bay eegaysay inay kacdayna way aragtay. Markaan albaabka hoonka soo garaacay, iyadoo ordi bay iga hortimid, ilaa aan baabuurka ka joojinayay, daaqadday gari ordaysay. Intaa maxay leedahay? Ma dhoofay bay leedahay. Markaan haaydhina way ooyday. Shikraayd way ooyday. Way ilmaysa. Alaa kulli xaal qisadu inta qosolka badan marka way aroortii wixii dhacay dambe. Aroortii dambe marka ay 8 iyo barki meelaha aan xafiiskayga fadhiya la yigu wasiirka guddoonaya. Block note-kaygii baan la qaatay, xafiiskii baan galay. Ninkii ii sheegay eeg hadaya, ninkii aniga ii sheegay Siyaad Daawud aha. Hadduu Siyaad Daawud ugu oon shalay xafiiskayga kaga cararay. Janankii la yidhi xidh, janankii haystay ciidamada xamar oo dhan degan ayaaba hortaaganba wasiirka. Anuguna intaan soo galay baan laynkii baan deecna intaan laynkii galay baan galay. Samataraayarun buu wuxuu iigu yidhi uun, war Muuse, war dollar, Muuse bixi ma aragta. Aayarun baa dhahaa tali, oo mee, tali xalay buu dhoofay, oo maadigaa og, anaaba taliya garoonka geeyey. Maadigaa geeyey, haanigaa geeyey taliya, xalay buu garoonka ka dhoofay. Nimankii la soo waday eeg moogtay. Janaal Cabdillaahi Cali Cumar baan ku xigaa saasuu ii soo eegay kolkaasaan intaan eegay dee wasiirka waxaan ku dhahay otaliya maxaa dhacay Cabdillaahi Cali Cumar otomaatig wuu jooga wuxuu hala xidhaalay anigu waxaan dhahay otaliya hadii la xidhayay inuu na iga fogeyn waa la ogaayey aniga maa la ii sheego anigu waxba kama ogin marka hadda anigu waxba kama ogin dee waan dafiray laakiin markii dambe waxa la yidhi hala soo celiyo waxay dadku dowladdeedu moodaysaa Muuse inuu waxba ogeyn. Muuse by the way $20 buu la dhoofay. Adduunba $20 buu wataa. Reerna waxba ugama tegin, isna $20 buu wataa. $20 wuxuu ku talagalay airport-ka iyo gurigu ku degayo. Dowladda Soomaaliya inay soo celisay dabcaday. Dowladda Maraykanka ila Muuse wuu ogyahay, ma soo noqonaya? Ma soo noqonayo. Dowladda Mareykanka ayaa la yidhi kooraskana cancel gareeyay isna soo celiya oo dowladdu soo turkiiska og Muuse markaa kooraskiisii 2 years buu galay. That's 1983. 1985 kii buu soo dhameeyey. Markuu dhameeyey buu telefoon igula soo hadlay anoo Qaahira joogo Academy of Strategic Studies jooga. Wuxuu sheegay inuu tegayo uu dalka Khaliijka tegayo Sacuudiga uu halkaa u shaqo tegayo. Halkaa isagoo joogo haddana uu Cisel Meebe igu xigtay.